Somaliland's government make internal disputes, weaken their position. Enemy of your enemy. وعدسر أو لغا هيري مدحوينها ودنك جبوتي وو درايي ودمدا أي ساحيب كيهين. عدك كان أيا وحا وداها كرغيا عدا ودا أي Somaliland جبوتي وقبطو. يدو أي كدو غيهين قضبا بدن وصيرا وآن شعب كرهير Somaliland أغين. انت عينان عدكنا ورباهين تحوغال أي سوتر جنتي وقلنين وحا عين كسو كوبين. معناها إيا فرينتا وحنبارسان يهي صدح قضبا واوين وفايدة بدن أي كهلي كران شعبك جمهورية دا Somaliland. لامبركونا وحكا سيدا أي جبوتي وديارنا أي سوقر شياشا Somaliland بربولين أيه إيا أنقبشادة لحين. iyadoo aanu qarsan madaxweynaha wadankaasi sheegaynaa cadawga Somaliland inuu yahay saaxiib waxa uu codkan ku faahfaahinaya talaabooyinka ay qaadeen iyo waxa uu qabsoomay inay gobolka Awdal xasilooni darro ka abuurayaan iyo nabadgelyo darro iyo sidoo kale inuu qasriga madaxtooyada ku soo casumeeyay wadanka Djibouti hogaamiyaha jabhadda magaalada Laascaanood Mustarfirdiye inay tababarayaan jabhado iyo ciidamo qalalaase ka fuliya gudaha Somaliland iyagoo uga jeeda sidii ay u joojin lahaayeen heshiiskan dhaawacaya dhaqaalaha wadankiisa lambar 2 madaxweynaha wadanka Djibouti ayaa fashiliyay siyaasiyiinta Somaliland ee daacada u ah kuwaasi oo uu sheegay inay la shaqaynayaan si ay kalsooni darro iyo kala tafaraaruq uga dhex abuuraan dadka reer Somaliland oo mowqifkooda uu lumo sidoo kale waxa uu soo afjaraya codkan siyaasiyiinta doonayay dawladda Djibouti inay taageerto ee saaxiibtinimada hoose la lahaa iyaga oo ku doodayay in xukuumadda madaxweyne Biixi ay samaysanayso cadaawad iyo sidoo kale inay lumiso saaxiibadii ay geeska ku lahayd oo daandaansi iyo dagaal aan ay hadhow toole guul ka keenaynin bilaabayso hase yeeshee madaxweynaha wadanka Djibouti ayaa waxa uu daaha si cad uga rogay inuu cadow ku yahay Somaliland isaga oo badbaadinaya dhaqaalihiisa sidoo kalena ka cabsi qaba dawladda wadanka Ethiopia inay ka digo rogato dekeddiisa oo ay 90% wax kala soo degto qodobka saddexaad ee uu muujinayo codka kan madaxweynaha wadanka Djibouti ee sirta ah ee haatan la helay ayaa ah in ay qarash kasta ku bixinayaan burburinta iyo nabadgelyada darka abuurista Somaliland gudaheeda iyagoo ujeedkoodu yahay inay joojiyaan heshiiska dawladda Ethiopia iyo Somaliland madaxweynaha wadanka Djibouti Ismaaciil Omar Geeli ayaa waxa uu codkan daaha kaga rogayaa in ay isku dhinac yihiin dawladda Soomaaliya oo ay ujeedkoodu yahay sidii ay xasilooni darro uga abuuri lahaayeen gobolada bariga iyo kuwa galbeedka ee Somaliland tanina waxa ay cadaynaysaa inay dhaqaale fara badan ku maalgelinayaan cid kasta oo ka soo horjeeda heshiiska dawladda Ethiopia iyo Somaliland ee ku sugan gudaha Somaliland qorshayaal aan qabasho lahayn oo ay dawladda Djibouti qorsheynayso ayaana codkan Ismaaciil Omar Geeli uu si cadaaha uga rogay waxana ay dhacdadani baraarug weyn u tahay shacabka reer Somaliland oo ay ku khasbayso fariintan Ismaaciil Omar Geeli inay meel uga soo wada jeestaan midnimada iyo difaaca qaranka I'm concerned about Berbera port deal between waxaan ka walaacsannahay heshiiska dekedda Berbera ee Somaliland iyo Ethiopia dhexmaray isafgaradkan ayaa si weyn u halis gelin kara dhaqaalaha wadanka Djibouti 90% ganacsiga iyaga iyo dhaqaalaha ayaa waxa uu ku tiirsan yahay wadanka Ethiopia waxa ay dhaawici kartaa Djibouti haddii ay dawladda Ethiopia u guurto dekedda Berbera waxaan diyaar u nahay oo ku khasbanahay inaan samayno wax kasta si aan u joojino heshiiskaasi waa in la kordhiyo kala qaybsanaanta beeraha Somaliland gudaheeda wada dega si loo abuuro xasilooni darro ka bilaabanta deegaamadaasi maadaama oo heshiiskani uu anaga ها وانو تاغيري دونا هقامياياشا معارضكا ايه كسو هرشيده الدولة نمادة Somaliland وحانو سمين دونا خلاف كدهوده او ويقاه موقف كوده عدوغا Somaliland وصاحيبكا Djibouti سيانو بدبادي نبويري مدحوين Ismaaciil Omar Geeli oo codkan sirta ah u dirayay beesha caalamka iyo wadamada ay saaxiibka yihiin Djibouti Soomaaliya anaga isku ujeeda ah oo wana la dhinaca isku soo wada duubo waxa aanu ku dadaalaynaa inaanu joojino kharash kasta oo ku kacaya heshiiska Somaliland waxa aanu dhibaato ka samayn doonaa gobolka Awdal ee ku yaala galbeedka Somaliland madaxda SSC qaatumo ayaa isbaahaysi nala sameeyay waxana aan ku casuumay qasriga madaxtooyada ee wadanka Djibouti si aan uga wada hadalno sidii aan u qaadi lahayn tallaabooyin gudaha Soomaaliland ka abuura xasilooni darro waxaanu samayn doonaa dagaal ka dhaca gudaha Soomaaliland si uu isu taago heshiiska codkan sirta ah oo ay heshay warbaahinta xogagal sida oo kale la turjuntay ayaa madaxweynaha wadanka Djibouti waxa uu ku cadeeyay cadawga Soomaaliland inuu yahay saaxiibkood sidoo kalena ay qaadeen talaabooyin badan kuwa kalena ay u qorsheysan yihiin iyaga iyo Soomaaliyana ay isku sayr yihiin ama isku dhinac ka soo wada jeedaan ujeedadooduna ay tahay sidii ay isu hortaagi lahaayeen heshiiska taariikhiga ah ee madaxweyne biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed kaasi oo xiisad xoogan ka abuuray gobolka Geeska Afrika codkan sirta ah oo laga helay madaxweynaha wadanka Djibouti wuxuuna kula hadlayay wadamada ay saaxiibka yihiin ayaa waxa uu muujinayaa cadaawada ay Djibouti u qabto Soomaaliland iyo sida ay dagaalka ugu la jirto heshiiska aqoonsi ee horumarka weyn u horseedi doona Soomaaliland iyo Ethiopia wixii wararka ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena su'aad